السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت عشر كينو وحن كسو قادين يوتيوب اكونتي ديليت يوتيوب اكونتي اد مركز كده اللي يوتيوب اكونتي كاغا انا ما كنال كاغا اسكر اللي تقريني سيت معناها منطقة انا اي شيك سيدا اسكر اللي تقريني ليت فلن كيدا ايا نهل كان كسو قادين انا ان شاء الله بدمي الله كريم خيارتي اذا شرفت علي دعوة شو ناكسن كان هو يوتيوب كي يقهروا ويان مركا وحن لدقرين اياه نغيب تنكلا يان لدقرين اياه ان شاء الله خيارتي ذا دا وشو عن waxaan lid garanayaa kan ayaan lid garanayaa khayrtida sharafta leh maadaama aan lid garanayaa marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa waxaad tegaysaa settingka ayaa tegaysaa settingkaga markaad ku dhufatid kadib waxaad tegaysaa allahu musta'aan meeshaas ay ku qoran tahay advanced settingka ayaad ku dhufanaysaa haddana advanced settings markaas ku dhufatid hoos ayaa waxaa u degaysaa page-ka halkaas waxaa ku qoran delete ayaa ku qoran delete ayaad leedahay kadib gmail-kaaga xagga sare ayuu ku saaran yahay keliya wuxuu ku leeyahay geli password-ka waxaweeyaan verificationkaaga weeyaan micnaha mataqaana ay sheegay inaad sii socotid oo adiga micnaha waxaan adiga adiga leedahay micnaha waa saxiix camal ayay lamid tahay kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkaas ayaan kusoo dhufanay meeshaas aan kusoo dhufanay kadibna halkaasaan saxaynaa kadibna waxaan sii leenahay delete kadib halkan waxaan gelinaynaa magaca halkaa ku qoran shide cabdi baan gelinaynaa halkaas shide cabdi kadibna delete baan leenahay khayrtii sharafta leh sida idiin muuqata wuu idin daayay kanaalkaasi ama youtube kanaalkaasi wuu idin daayay